tani waa xeebta liido mashquul badan kama jiro. Doomaha kalluumeysiga ayaa ah kuwo aan shaqaynayn, cabsi laga qabo badda oo ay ka jirto xaalad kacsanaan ah. Waxaa jira tiro 12 dooma ah oo lagu la'ayahay badda, dad ayaa sidoo kale la la'ayahay. Baddu waxay ku jirtaa xilli xagaay ah, xagaagiisuna hadda ka hor wuu runa jiray, laakiin hadda wuu saa'id weeye. Baddu caadi ma ahanba sideedaba. Marka doomihii baa hadda ku jajabay, dadkii baa ku dhammaaday. Dee waad garanaysaa meeshii maaragtay mashaakil ka dhaco. Hadda doomihii qaar waa la soo bixiyey, qaar waa iska garaafo yaraa gaartay, qaarna waaba lagu la'yahay. Dadkiina dad waa dhinteen, dadna way ka soo badbaadeen. Wixii alla soo badbaadinay way soo badbaadeen. Dhallinyaradii u dabaaltegi jirtay xeebta Liido ayaa cabsi weyn ka muujinaya gelista badda. Dhallinyarada dhibaatooyinka kala kulmaan badda waxaa ka mid ah sababtoo badda aad ay u kacsan tahay. Xilligan waa badxiran, dabeello ayaa jiro. Marka ani alaana xataa mataqaana laba sac kooraan yimid cabsi darteeda la geli lahaa badda, sababtoo dabaal la waqaana. Laakiin waxaa jira baqdin kala jirta sababtoo badda qofkii dabaal yaqaan qofka xataa uu saameyn karaa. Marka aad ugu xumaa insha allahu tacaala. Dhallinyaro fara badan hadda maaratay banoonay door bideen sababtoo badda ma geli karaan cabsi darteed. Waxaa jira dabeellaa jiro, marka saameyn ku yeeli kartaa dhallinyarada badda inay gasho. Ka fogaanshiyaha khatarta ay xambaarsan yihiin dabeylo sare u qaadaya mawjadaha badda ayaa ah mid muhiim u ah fayaqabka dadka, waana digniin ay soo saartay wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka. In dadka waxaa ugu degeena in meelahaas ay ka fogaadaan, anaga muhiimadda waxaan leenahay nafs inaan badbaadino. Markaan aan usayna dhinaca kale ee mawjadaha, mawjado kale imaan kara oo badda dhinacaas kalluumeysada, jubbooyinka waxaa ka dhacan jasiiradaha maxaa yeelaa u dhow koonfurta Kismaayo, dad badan ayaa ku xoolo beela meesha, doominkii ayaa ka qarmay, guryo badan ayaa ku baaba'een, weli meesha gurma darda sida loogu fanaan lama gaarsiinin. Waxaan focus ku ahayn maxaa yeelaa koonfurta. Marka taasna hay-adaha waxaan ka codsanaynaa inay fiir gaar u sameeyaan meelahaas ay tagaan. Dabeelahaasna imaan karo marka khatarteeda ay leedahay yaasaha laga dhigin, anaga waa naga digniin inaan waajibkeena inaan gaarsiino. Waxyaabaha ka imaan karna waa wax halis ah, waa muhiim. Waagu hore fursadaan ma jirin, alxamdulillah maanta awoodaan u leenahay xaruntaan aan sameysanay inaan gaarsiin karno. Luqad ajnabi wuxuu kusoo bixi, ingiriis kusoo bixi jirma, awooddaas ma lahayn. Maanta af soomaali ayaa lagu sheegayaa, waana gaarsiinana waa sii wadeen. Halkani waa xeebta Liido ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Badda sidaad u jeedaan aad ayay u kacsan tahay, waxaa jira dabeello xoog leh. Waxaa aad u adag in doomuhu ay u kalluumeysi tagaan gudaha badda. Waxaa idiin muuqanaya waa doomihii kalluumeysiga oo afaafka hore ee xeebta ku sugan, balse way adag tahay in ay gudaha u galaan gudaha badda islamarkaana ay kasoo kalluumeystaan. Dadka Soomaaliyeed qaarkood ayaa iyagu ah kuwa aan u dhaga nuglaanin amarada lagu badbaadinayo nafsadooda, iyadoo 10 qof lagu la'ayay xeebaha Soomaaliya, halka 10 kalena meedadkooda ay badda soo tuftay. Inay dadka halka ku yaraada waxaa keenay calaashaan badda yaa kacsan. Badda markay kacsan tahayna dadka waa iska yiriyihin. Markay badda maaragtay carcar ay tahayna, maasha allah, dadkana waa u badan yihiin, ma fahanteen, oo badda ay degan tahay. Waxaa dadka yiriyihin markay ilaahay ku muslimiinta badda oo kacsan waa laga cabsanaa, maaragtay dadaa ku dhinta baa looyaa, markay kacsanta oo kale dadkay qaadaa, marka cabsida keenaysa waa halkaas. Badda ugu bareeray aniga ilaahay ku muslimiintiida badtan uguma bilaaban, ma fahanteen, ilaa ii Liibiya, ilaa ii Sacuudiya, ilaa ii Imaaraadka, ilaa meelahaana tagina ma jirto. Wadanku waa wasuu guu, ma fahanteen, wada waxa ay soo jajabiyoho oo ilaahay ku muslimiintiida adduunyadan soo laalaaba baahay, ma fahanteen. Nolol iyo geeriba maba ka naxabo, noloshina ma ka naxo, geeridin kama quustabo. Macnaha inaa limahayo kul nafsin daaqat lmowt, yacni ummadda oo dhan maaragtay waa wada dhimanaya, ma fahanteen. Kul nafsi daaqat lmowt aan hore loo yiri, ma fahanteen. Naf kastana naf ayay leedahay, waqtigeedana go'aysa, ma fahanteen. Marka lama dhaho macnaha ama dhimataa iyo ama noolaataa iyo ama baddaan dhexdee ku dhex baxdaa iyo lama dhaho maaragtay. Dheemanka la raasaya la soo wada aaday. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.